hay'adahan faraha badan ee wasiiradu gacan ku rimiska ay sameysanayaan ee shaqaalihii rayidka ee wasaaradaha ka tirsan xaqooda lagu duudsiyay in gabi ahaanba la joojiyo ayaa la isla qaatay qaraar baarlamaan baa laga soo saaray bishii 9-aad 14-keedii qaraarkii baarlamaanku soo saaray hadaan la oofinaynin anigu u maleynmayo sabab loo keenay golaha shacabka waxay ku tahay iyaduna fashil bay ku tahay gudoonka oo wixii ay soo saareen aan fulinayn bay fashil ku tahay maaliyadda hawada nagala socota dhammaantii waa salaamantihiin siduu walaalkay weydiiyey maanta waxaanu isugu nimid golaha shacabka ilaa aan sixiyo wasiiro la magacaabay waxaan marka ugu horeysa hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ra'iisul wasaare xigeenkii la magacaabay cabdisalaan iyo dhammaan wasiiradii asxaabteeda ahaa ee ku soo biiray xukuumadda xamse cabdi barre ku soo biiray dhammaantood waxaan leeyahay ilaahay waajibaadka laydiin nigmaday ilaahay haydin garansiiyo oo ilaahay guul aa kula kulantaan bosiishanada qabateen second waxaan la horkeenay laba heshiis mid wuxuu ahaa mid qaramada midoobay oo dhan ka dhexeeya ama waxa loogu yeero multilateral heshiis adduunka oo dhan ee uu ku jiro soomaaliyana ay qayb ka ahayd xaq weeye in la saxeexo ama maaragtay la ansixiyo golaha shacabka wuxuu joogaaba inuu shuruucda caalamka inuu la jaanqaadno si aynu noqono dowlad soomaaliyeed oo cagaheeda ku istaagta heshiiska dad fara badan waa u codeeyeen aniguse waa diiday hal sababna waa ku diiday sababtaan ku diiday waxay ahayd maalin walba dowladda ama xukuumadda maanta jirta waxay soo gashaa heshiisyo fara badan oo kala wada jaada mid amni bay soo gashaa mid kalluun bay soo gashaa mid shidaal bay soo gashaa haba yaraatee golaha shacabkana maalin lama keeno heshiisyada bilateralka ah ee dowladda xukuumadda maanta jirta ay soo gasho maalin lama keeno codsiyo fara badan baa loo gudbiyey waa la diiday in la keeno gudoonka waa la weydiiyey gudoonku waa keeni waayey markaa sababta multilateral heshiisyada UN town golaha shacabka loogula soo cararayo waxay karaamatiraysaa roolkii baarlamaanka ee ahaagta korjoogteynta inay la socdaan heshiisyada dowladdu gelayso bulshada soomaaliyeedna loo iftiimiyo maadaama aan kuwii kale saxda ahaba la keenin ee taabanaya nolol maalmeedka qofka soomaaliga ah in la keeno kuwa multilateralka wax oo ishiyo oo maaragtay faa'iido weyn aanay ummadda soomaaliyeed ugu jirin waxaan filayaa inay yihiin wax meel ka dhac ku ah gudoonkana baarlamaankana ayay sharaf darro ku tahay xeerka labaad ee naloo keenay ama heshiiska labaad wuxuu ahaa heshiiska maalgashiga oo ay ka dhalanaysay hay'ad baarlamaanku 4-cisho wuxuu ka doodayey hay'adahan faraha badan ee wasiiradu gacan ku rimiska ay sameysanayaan ee shaqaalihii rayidka ee wasaaradaha ka tirsan xaqooda lagu duudsiyey in gebi ahaanba la joojiyo ayaa la isla qaatay qaraar baarlamaan baa laga soo saaray bishii 9-aad 14-keedii qaraarkii baarlamaanku soo saaray haddaan la oofinaynin anigu u maleynmayo sabab loo keenay golaha shacabka waxay ku tahay iyaduna fashil bay ku tahay gudoonka oo wixii ay soo saareen aan fulinayn bay fashil ku tahay waxay ku tahay dhammaan xildhibaanada baarlamaanka soomaaliyeed inay waxay shalay u ansixiyeen maantana ay yidhaahdaan gacan baan u taagannaa waan ansixinaynaa hay-aduhu dan uma aha dowladnimada soomaaliyeed waxa dan u ah in la dhiso nidaamka dowladnimada ama wasaaradaha la dhiso la kobciyo tayada shaqaalaha rayidka ah ee ka shaqeeya hay-adaha dowladda ka shaqeeya in la kobciyo ayaa horta ay ku jirtaa nidaamka dowladnimadu laakiin hay-ad wasiir intuu magacaabo reerkiisa ka buuxinayo shaqaaluhuna ay noqdaan ilmaadeeradii iyo adeeradii wax anfaca oo ay ku soo korinaysaa haba yaraatee ma jirto hay-adaha badankooda haddaan soomaali u iftiimiyo waxaa loo magacaabaa simply because projectyer yar oo la doonayo in la dhex marsado projectyadaasi markay istaagaana hay-addaasi way tegaysaa shaqaalihii rayidka waxba kama faa'iidin markaa sababtaa awgeed ayaan uga soo horjeestay wabillaahi towfiiq waana mahadsantihiin dhammaantiin